ciidanka militariga maanta hal guuto dagaalamay kartaa inaysan ku jirin wariya wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma rabaa inaan ku sii socdo ciidanku waa khaldan yahay sida loo maamulay sida loo hoggaamiyo waa khaldan tahay sida loo hadda dhisaa khaldan waan sheegaynaa shabaabna ka soo horjeeda ciidanka jooga ilaalinaya oo halkan xabada ka bilaabay oo xardheer jooga meeqa guuto waay ma taqaana ma ku xisaabanta ma ogtahay tiradooda intay la egtahay amniga xuduudda intaas la eg laga sugaayo oo 500 kilomitir oo dhir ah ka badan ciidanka ilaalinaya inta guuto yahay ma ku xisaabanta ragga ka saarayo shalay meedidka qufaayay oo shabaabka laamiyada soo dhoobay inta guuto yihiin ma ku qiyaasanta xabada markay ku bilaabatay saddex jeex ay kaga bilaabatayna wasiirku uu cararay ciidankii ilaalada iyo horimo ka mid ahaa ciidankana say u ilaaliyaan naftiisu way ka dabayaaceen kadib shirkii jaraa'id oo wariyaasha u qabtay madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd ee dalka sheekh shariif sheekh axmed ayaa waxa uu muujiyey heerka uu gaarsiisan yahay dagaalka siyaasadeed ee haatan kala dhexeeya fila soomaaliya shariif ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday dowladda federaalk ee uu hoggaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana uu u jeediyey eedeen aad u weyn isagoo sheegay inuu kordhay musuqa dhulboobka sidoo kalena la burburiyey ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed arrinta ciidamada oo ah doodda hadda ugu weyn ee taagan ayaa sheekh shariif waxa uu tilmaamay in la dayacay ciidanka soomaaliyeed isla markaana maanta aysan jirin hal guuto oo dagaalami karto siduu hadalka u dhigay siyaasigu waa inuu aragti ka leeyahay amniga siyaasadda dhaqaalaha marka haddaan ka hadalno arrimaha amniga oo dowladda aan ku aragti naqa weyno macnaheeduna waxay noqonaysaa shabaab aan la jirna abada shabaab waa la isyaqaanaa isagoo magaalada haystaan la dirirna waa ka baxin waa la wada ogyahay qof inkiri kartaa ma jirto hanaanka loola diriraayo hadduu fiican yahay maxaa ciidamada u soo jabeen maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin wariya wax badan oo aanan rabin inaan meeshan ku sheegin dartooda ma raba inaan kusii socdo ciidanku waa khaldan yahay sida loo maamulay sida loo hoggaamiyo waa khaldan tahay sida loo hadda dhisaa khaldan waan sheegaynaa shabaabna ka soo horjeeda dhankiisa wasiirka gaashaadhigga soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac oo soo jawaabay ayaa sheegay in arrimaha ciidanka aysan geli karin siyaasad loona baahan yahay haddii la dhaliilayo dowladda in la aado dhinacyo kale waxa uu tilmaamay in hadallada qaar ee ka soo yeeray saaxiibada mucaaradka ay niyad jabinayaan askariga soomaaliyeed ee jooga furinta hore ee dagaalka taasina aan la aqbali karin horta ciidamadu sharafka waxay xugan yihiin calanka soomaaliyeed calanka soomaaliyeedna qof walba oo ku hoos nool ayaa harsada ama ha noqdo siyaasi ha noqdo ama shacab ha noqdo ama maxaa la dhihi jiray qof un marti ku ah dowladda soomaaliyeed ku hoos nool ha noqdo waxaa marka mamnuuc ah oo aan suurogal ahayn adigoo ku hoos nool dhiiggaasi iyo calankaasi ninkaas hubeyn yahay ku hoos nool in aad khawaarijka uu la diriraay ama cadowga uu la diriraay aa barbar dhammaan ama siyaasi ha noqdo ama qof wax qora ha noqdo cid allaale ciddii ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo intaas hool ah ku jiro rafaada ku jiro khawaarij inaynan ka adkaan karin sheegaay khawaarij in laga adkaanin sheegaay asoo og in xardheer shalay la joogin asoo og inaan aadan yabaal xal shalay la joogin og asoo og inaan ruudirgood shalay la joogin og asoo og maxaa la dhihi jiray harboole inaan shalay la joogin og asoo og teedaan iyo yasooman inaan shalay la joogin og inuu yiraahdo shabaab lagama adkaanin ciidanku waxba ma qaban karaan qof walba oo sidaas yiraahda anigu wuxuu iigu qiimeysan yahay darajaduu doono ha lahaado siyaasi ka macaashaaya dhiigga ciidanka xoogga dalka soomaaliyaukaadi shaqsi ha ii sheegin almost muddo dhowr bila ayaa waxaa laga doodayay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ceebahoodii iyo waxaynan iyaga u qalmida sheegaya waan dulqaadanaynay arrintii alamtaray soo dhaaftay waxaan rabnaa inaan shacabka soomaaliyeed u sheegno inaanan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed lagu cadayan oo laga leexdo shaqada ay qarankan u hayaan dhiiggay bixinayan lagu xurmeeyo ciidankii keligoodu maahan dhammaan ciidamada macwiisleyda dhammaan ciidamada daraawiishta sharafkoodii karaamadoodii aan lagu ciyaarin waxaa kuu soo haray su-aasha labaad ood iweydiiday oo ah hubka soo qulqulaaya iyo howlahooda dowladda siyaasad bay ka soo saartay
حكومة قراري كسو صارتي واجباتي دي كنقدنيسا دالكاني حدوده سي قود أهان كوضا شقين تيسي إياقاجين تيسي الوجرة خوارجة لغلاد درايا توق نميلو مروا البطو ميلو وحصو مرسيوا كشقين آيا أنا قاني توق إنا أرقنا أو لدرنا أو لشقين آيا دا أمنون كشقين آيا قضب كحيقا أو عرن كاسوية العلني سيدو دوتا دا وسياسيين تا إيكاد لاينا شيقيسي إذن كجوغا إلالين آيا أو هل كان حبادة كبلا بأي وحر دير جوغا ميغو قوتو آي متقام مكو حساب انتا مؤكتاي ترادوض انتا إلا إكتا أمنغو حدود انتا سلئك لغا سوغاي أو شنبقلو كيلو متر أو در آه كبادا إذن كإلالين آيا انتو قوتو يهي مكو حساب انتا حقا كسارة أو شلي الميديد كقفاي أو شواب كلاي ميدي سوغا سوغاي انتو قوتو يهي مكو قياس انتا هورتو قوتو ترادوض ملي غانا سواشي سوي دين تقودنا تاسا حلا قال له فين كروك ده شخص جاره أنا نيجي هذا هبل يهبل مرة وين هذا جود هان ده قفل بقى وحقرة أما وحير هذا وعيدا كوكو على يده يان كهلا يان نوع ربع دنا عكلا وحاسنا دجال كان كسو برحل لبنان يوسف جماديد وكثير سن بارلوان كسوماليا سيدا وكان لحبين كحزب جهيم لقرن إيه مدحون الشيخ شريف الشيخ أحمد إسقونا وحوير القانون كوكا ده وسيرك جاشاديك الصومالي وكويديي إنو عقبت كو يهي عيدان کا سوماليات وحانو هوستا كحريق إنو كلافر فرسكو سبيني استراكيش قيبه هودا كلادوان استلامار كانو كلادلي إساقو واديكسنا يلالوش قما ديدا ياكد دلبادة مدحونا حسن شيخ محمود إنو نن كان كقبتو وسارد دقاشادي قي عيدا مدا كانهور ليحيو مدى سوماليات وحانو كسونا هاي وسيرك قاشان لقو إنو مشروع كدقي برامش كاس وحان وضا كسونا هاي goobo badan oo lagu jabay in u jabkooda hormuud asiga ka aha waxaan ka xusi karnaa dagaalkii ceel la helay ee galmudug waxaan wada ogsoonahay galabka iyada ciidanku inay xogta heleen shabaabka soo weerarayay wasiirkuna maadaama asiga uu ahaa wasiirka gaashaandhigu ay ula tageen qorshihii ay isaga difaaci lahaayeen oo yiraahdeen wasiir nimanku way nagu soo wajahan yihiin goobta aan kaga baxno sidaasna aan ku wajahno uu diiday markayna soo weeraraan ayaan iska difaacayna u yiri habadda markay ku bilaabatay saddex jaha ay kaga bilaabatayna wasiirku uu qararay ciidankii ilaalada iyo horimo kamid ah ciidankana si ay u ilaaliyaan naftiisu way ka dabayaaceen halkaas waxa ka soo gaaray ciidankana sababteeda sigaalaha waxaan ogsoonahay dagaalkii xoosweyne ee meelaha ugu darnaa ee dhibaato ay naga soo gaartay ay kamid ah uu kamid aha in wasiirku ayuu saraakiishii hoggaanka ciidanku ay leeyihiin wasiir aan qorsheyno xuk rasmiga aan ka helno goobuhu 12 sano ay cadawgu haysteen in uu saraakiil la soo hadalsiiyo madaxweynuhu uu yir madaxweynaha meesha wax jooga maali waa la gali karaa arintay ka dhacdayna aan wada ogsoonahay laguna xisaabtamay intaas oo dhacday wali intaas oo dhan iyadoo ay jirto waxay aheeday madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed waxaan oo dhan u sameynay cabashada ciidanka xuga dalkuna habeen iyo maalin madaxweynaha ay gaarto ognahay in uu talaabo ka qaban waayo shakhsiga noocaas ahna uu ciidanka kor leexin waayo xanuun gaar ah ayuu haysaa ciidamadeen waa ku kalsoonahay waxaan aaminsanahay haday hoggaan sax helaan faragelintana laga daayo siyaasadeyntana laga daayo inay ku filan yihiin amnigeena inay ku filan yihiin shabaab dalka muddo kooban ay kaga xurayaan waxaan rabnaa markaan ugu baaqayna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si degdeg ah wasiir garanaya shaqadiisu inuu xilka u magacaabo arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli haatan dalka uu galay marxalad cusub oo siyaasadeed taasoo wajdu cusub yeelatay waxana kordhay mucaaradka ku kacsan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kadib dhaqdhaqaaqii ay bilaabeen siyaasiyiinta mucaaradku ay ku jiraan xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya.